waxaa beenimadii xalay toolay magaalada Hargeysa ka dhacday xuska munaasabadda dhalinyarada reer Soomaaliland ee UFO kaas oo sanad kasta la xuso 1982kii laga soo bilaabo bisha 2aad 20-keeda February dhalinyaradaasi oo ay laysay dawladdii kaliya ee taliska ahayd ee Siyaad Barre taas oo ka dhacday hotel Hayaad ee magaalada Hargeysa munaasabaddan waxaa soo qabanqaabiyay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani waxaana munaasabadda ka soo qayb galay musharrax madaxweyne xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye xogeyaha guud ee xisbiga wadani Khadar Xuseen Cabdi gudoomiyaha garabka haweenka Fuusiye Kayse Faarax gudoomiyaha golaha dhexe Cismaan Afkab iyo xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga wadani Cabdullaahi Geeljire sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ah xildhibaano tiro badan oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale aqoonyahanno iyo dhalinyarada taageerayaasha xisbiga wadani haween tiro badan mas-uuliyiin iyo labeen badan oo ka mid ah haldoorka reer Soomaaliland oo madasha fadhiyey waxaana halkaasi laga jeediyay hadallo duurxula oo ay ka jeediyay musharraxa xisbiga wadani gudoomiyaha iyo xogeyaha guud ee xisbiga wadani ugu horreyna waxaa munaasabadda hadalkeeda furay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qare Cabdirashiid Jaamac waxaana hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi fadhiyey ama goobtaasi ku sugnaa xuska dhalinyarada Soomaaliland oo ay soo qabanqaabiyeen garabka dhalinyarada maanta walaalayaal waxay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliland waxaan halkan tahaniyad iyo bogaadin ku dirayaa dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland meel walba caalamka joogaan waxaan mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku keenay hoolkan mar labaad inaynu ku xusno haddaynu nahay mas-uuliyiinta xisbiga wadani maanta oo kale waxay ahayd walaalayaal in xukuumaddu ay soo bandhigto waxqabadka ay dhalinyarada u qabatay muddada 7 sano ee joogtay waxaa looga fadhiyay xukuumadda inay hormuud ka noqoto barnaamij isla xisaabtan oo ay ku soo bandhigaysay muddada 7 sano ee joogtay waxa ay dhalinyarada u qabatay iyo qorshaha muddada kooban ee bilaha waxa uu qorsheysnaa waxaa laakiin isweydiin leh halka ay dowladdii aynu ka filaynay inay dhalinyarada 7 sano waxay u qabatay inoo horkeento inay ku mashquulsan tahay inay dalkan fadqalalo iyo amni darro ka rido walaalayaal sida ay wada ogsoonahay dhalinyaradu waa aasaaska iyo lafdhabarta horumarka ay ummadu ku faanto sidaa daraaddeed waxaa muuqata in la duudsiiyey xuquuqo fara badan oo ay dhalinyarada qarankan ku lahaayeen laakiin xisbiga wadani waxa uu ka garaabayaa isagoo hormuud u ah xisbiyada dalka in dhalinyarada dalkan ay doorkooga ciyaaraan waxaynu arkaynaa sanadba sanad ka dambeeya inay hoos u sii dhacayaan rajada dhalinyarada reer Soomaaliland xisbiga wadani mar walba isagoo ka duulaya daryeelka iyo ilaalinta dareenka dhalinyarada waxa uu si weyn u dhaliilayaa qorshalaanta xukuumadda kulmiye muddada ay xilka haysay walaalayaal waxaynu la soconnaa in suuqyadeenna ay buuxiyeen dhalinyaro aqoonyahana oo kasoo qaliqaljabiyey jaamacadaha dalka kuwaasoo shaqo la-aanta dalka ay u dheer tahay qorshalaan xukuumadeed eex qaraabakiil qabyaalad musuqmaasuq iyo caburun ay kala kulmeen muddada xisbiga kulmiye xukuumadda talada dalka hayo dhalinyaro waxaan idinku waaninayaa ishaysashadiinna wax ahaanshihiinna iska kala dambayntiinna baan idinku waaninayaa iyo in aad ka fakartaan waddankani inuu idinka idin sugayo aynu innaguna nahay haddaynu waddani nahay in aynu waddanka in waddankan la rabo inaynu difaacno oo midnimadiisii iyo waxahaanshihiisii iyo kala lunkiisii aynu isu keenno isagoo oo uu inoogu horkacayo musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ayaa la doonayaa inay idinkuna isgarab taagtaan oo noqotaan kuwii berri maamulkan iyo waxahaanshahan noqon lahaa xafladatan ama kulankan lagu xusayo maalinta dhalinyaradu waa runtii mid aad u qiimo badan waxaanay salka ku haysaa xusuus dhalinyaro idinkoo kale ah oo doonayay inay dareenkooda muujiyaan oo tacaddi loo geystay waxaase runtii wax laga xumaadaa wixii maalinta ay dhalinyaradu diidanaayeen ee ku dhibuteen ee u dhinteen inay weli dhacaan waa runtii ayaan darro weyn dowladnimadeenay ku tahay
جيرتان كي نيكوتا حنان كاينو شيغانينو اي حزبيادا بدن يا ديموقراطيادا يا حريه القول كا اييكوتا عاد بان رنتي اوغ خماهي اني ارينتاسو دحدو حزبي اهان ان شاء الله تعالى وحنو بلان قادينا افكا مدحوي مشرح مدحوينا كمغلي دونتا ان انا ارينتاسو دحين واي جوكسن دونتو واي اسبدل كقيب كنقن دونتو اسبدل كاينو سمينينو اي دونينو اي هيكسنينو اي او تاغنahay ايي قيب كنقن دونتا ان انا دحين sidoo kale waxa soo gabagabeeyay muraasibada xiritaankeedii musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani dr abdirahmaan maxamed abdullahi cirro waxaan salaaniyaa hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyarada shacabiga somaliland meel kasta ay joogaan sanad guurada dhalinyarada maalinta dhalinyarada لواتنكا فبراير أوه مالين قرن أوكو أستاي سن مالين تدلين يرد السومان الله مالين تسوي كتبي اللي ما خدر الجوني وابي ياد وشكي ومالين سوبل ومالين هلجن ومالين عدالة دورة ومالي سبدل دورة سيدو انو ودوك نهي دالي يرادو وعدودة حوغة يمرغة ولي يهي وضا كستو دوليد كتشرة سومالي لان لغا سو بلابو هلقا كي انجريسكا إلا ما أنت وحاو عيدة مين اي حوغة دالي يرادا اي سوكو تشرة هبلو ينما با dal kana mustaqbal kiisa waxa uu ku xiran yahay sida dhalinyaradu dalkooda u aaminto waxa ugu barato ku dhaqanto ay kaalin gal u noqdaan xisbi weynaha wadani ee ana asaasahay musharaxa ka ahay halka uu maanta joogo baaxadda ballaadhaantiisa waxa gaarsiiyay آمنات وآمني حوجة هي عقل قبل يرضى سياسي أنت هي هول مدير ديس حمسة عيما ورر كسي بهرجيسة وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادة نمانية ديت سيدا سان سهل إنفسين بلاس حوالات تاج بانجيغا iya adeegis gaasinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi app kala soo deg app store ka ama play store ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbun joogta